Dawladda Turkigu waxa ay 10kii sane u dambeysay samaysay horumar weyn oo la xiriira dhinaca tiknoolajiyadda casriga ah, hubka iyo soo saaridda agabyada muhiimka ah ee military. Tani waxa ay dalkan ka dhigtay mid saameyn weyn ku yeesha dunida Islaamka iyo dhammaan dalalka ay dariska iyo xulafada fog bay yihiin, gaar ahaanna wadamada u baahan gargaarka iyo gacan qabashada waqtiga adag. Soomaaliya waxa uu Turkigu markii ugu horeysay iyadoo u baahan gargaar walaalnimo gacan qabtay sanadkii 2011 ilaa xilligaas waxa sii kordhayay xiriirka labada dal. waxa uu soo gaaray halkii ugu muhiimsanayd sanadkii 2017 waxa ay labada dal qalinka ku duugeen heshiisyo caalami ah oo u badan iskaashiga xagga military, dibudhiska iyo ilaha dhaqaalaha ee labada dal. xiriirka ganacsi ee labada dal waxa uu kor u kacay 60% wax ka badan tan iyo xilligaas la galay heshiisyada wixii ka dambeeyay. Ankara waxa ay joogitaan rasmiya ku yeelatay Soomaaliya, waa halka ay ku leedahay safaaradda ugu weyn ee dunida ka baxsan gudaha dalkeeda. waxa ay ka dhistay saldhigga military ee ugu ballaaran kuna leedahay meel ka baxsan gudaha dalka Turkiga. waxa ay tababartay in ka badan 15,000 oo ka mid ah xoogga amniga ee Soomaaliya. waxa ay hadda gacanta ku haysaa tababaridda iyo dib u lagiyeelidda guutooyinka kumaandooska Soomaaliya, kuwaas oo kuwa la siinayo tababaradii ugu dambeeyay ee casri ah sida ay tabisay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkigu dhammaadkii bishii January aanu ka soo gudubnay. hadda waxaa la ogaaday qorshaha Turkigu inuu Soomaaliya ka dhiso garoonka Hawada Sare ee howlgallada Dayaxa, kuna kacaysa lacag dhan $1 bilyan wax ka badan. barnaamijka Hawada Sare ee dhawaan lagu dhawaaqay ee Turkigu oo ujeedkiisu yahay inuu si fudud ugu dago Dayaxa sanadka 2028 waxa uu ku kacayaa adduun lacageed oo ka badan $1 bilyan. waxay noqonaysaa in laga dhiso Soomaaliya xarun laga diray gantaalka ah. ila Turkiya oo la socda qorshaha dawladda ayaa u sheegay wargeyska Middle East. madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan waxa uu daha ka fayday asbuucii la soo dhaafay inuu sameeyo jadwal lagu sifeeyay mid han sare ay ka muuqato. jadwalka waxa loo qaybiyay 2 marxaladood oo kala duwan, iyadoo ujeedadu tahay in Dayaxa loogu tago howlgal bini aadam aanu la socon. Ankara waxay qorsheynaysaa in Dayaxa ay ka degto iyadoo adeegsanaysa gantaallo isku dhafan oo dalka gudihiisa lagu sanceeyay, loona diri doono orbitka sanadka 2023 oo ay Jamhuuriyadda Turkigu 100 sano jirsan doonto iyadoo loo marayo iskaashi caalami ah tallaabadan. marxaladda labaad waxaa looga dan leeyahay in Dayax Gacmeedku ka dego Dayaxa oo sanadka 2028 oo adeegsanaysa awoodda Turkigu, taas oo ah ka mid ahaan doonta gantaal loogu talagalay inuu ku sameeyo cilmi baaris ku saabsan Dayax Gacmeedka dabiiciga ah ee dunida. barnaamijka oo guud ahaan la filayo in dawladda Turkiga ay ugu kacdo adduun lacageed oo dhan $1.1 bilyan. waa waxa ka mid ah maalgashi weyn oo loogu talagalay in lagu fuliyo kaabayaasha hawada sare. Turkigu waxay qorsheynaysaa inay ka dhisto Soomaaliya goob gantaalada hawada sare looga diro. tan iyo sanadkii 2011 waxa Soomaaliya kala dhexeeyay xiriir wanaagsan oo dhinaca ammaanka. Soomaaliya waxa ay martigelisay sidaas oo kale meelaha ugu waaweyn ee Turkigu ay ku leeyihiin meel ka baxsan dalkooda. Soomaaliya kuba cusba markii ugu horeysayna ma aha oo qurumaha xiisaysa hawada sare ay saldhig hawada sare laga duulayo dhulkeeda laga fuliyo. Faransiiska ayaa 1960 u doortay Soomaaliya inay martigeliso saldhigga hawada sare. sababta Faransiisku ugu doortay una tixgeliyo Soomaaliya waa inay aad ugu dhowdahay dhulbaraha adduunka, taasoo ku habboon in laga gantaal hawada sare loo dirayo. ilaha Turkigu waxa ay hoosta ka xariiqayaan goobaha kale ee laga fulin karo barnaamijka inay tahay Liibiya, laakiinse aysan u badnayn. Turkigu Soomaaliya saameyn weyn ayuu ku leeyahay. dhinac haddii loo fiiriyana cilmi ahaan Soomaaliya ayaa munaasaba waqtigan. si xisaabin qabiyaha waxay qiyaasaysaa in dawladda asaasidda iyo dayactirka garoon lagaga duulo hawada sare oo laga hirgeliyo Soomaaliya ay ku kacayso lacag ka badan $350 milyan. taas oo ay hadda ka fakarayso saameynteeda xukuumadda Ankara.
waxa ay Soomaalida tallaabadan uga dhigan tahay guul weyn marka la eego in la heli doono maxadyo lagu barto cilmiga hawada sare maalgelin dhaqaale iyo waliba sidoo kale joogitaanka iyo asadka oo ugu dambeynta ama hantida maguurtada ah oo ay yeelan doonto dawladda Soomaaliya.